بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وتنصب ودني اعلمي كصاب سنه واخبارست المها وحن نصب دنبي ان شاء الله اخرين اي ان صاب ان اللي بواق لو يقام اسلامك ستاديس اما برست اسلام المها مركب مانتي وحن قرينا ان شاء الله ان شاء الله بوقي طلبات kala waxaan soo sharaxnay labadii toonbu inay yihiin mid kasta ay wax ku kooban yahay soo bandhigi doono si kooban baan sharaxnaa dulmarnay wax yar iyo inta ku kooban yahay maantana ka labaad baan dulmari doonaa insha allah taala marka saan youtube-ka qaybta hoose aan dhigi doonaa insha allah si xadra youtube-ka ku qoran qaybta hoose buuga dhigi doonaa waa free lacag maana buuga la soo deg haduu ku wadi request ku dhifo dan anaga soo ogolaan mararka qaar ku weydiin baa laga yaabaa laakiin mararka qaar waxaan ku diyo dalbo buga marka dalbatid qoraanka oo garayna research oo samay oo ku dhawno garas baan ka inshaalla download ka diido wuxuu ku siinay option ah taabanays meesha buga soo taaba inshaalla taala qoraanka oo garayna waxa la yimaa free weeyaan hadda way la degay kii kobaad tani xalay sida wara la degay kala wana soo gelinay inshaalla taala sahraba u sheegay waa buug sahlan waa ma wax akhrisan kartaa macallimiintuna u akhrin karaan waalidkuna akhrin karaan zoom hadii aad isticmaalno aad kulli shar galayn kartaan oo zoom ku isticmaali kartaan maadaama aad online loo badan yahay waalidka aan haysan ama macallin haysan waa ka caawinaya inay macallin helaan insha allah taala oo akhriya inay soo xiriiri karaan telefoon korbu ku qoran yahay facebook ama shoo ku jira insha allah taala kulli wala soo xiriiri kartaan marka insha allah taala buuga aan sun doona aan soo bandhigi doona insha allah taala salaad daahnay kii kobaad maanta waa kii labaad waa ku qoran islamic study grade 2 sala grade 1 buu ahaa marka only waxaan dul marayaa inta ka kooban yahay iyo waxyaalaha laga faa'iidayo sida loo akhrinayo iyo shalaa mar dul maray laakiin waxa la leeyahay hal akhriyo waa in la akaan xaahot meesha ku jira wixii way soo laabanayaan shaladan soo akhrinay soon iyo salaad zakay iyo xaji intii imaa soo laabanaysaan kor bay u kacayaan waa ku soo celinaya haddana ilmaha loo dhigo year 1 xisaab year 2 isla xisaabtii baa loo dhigay lahayd midkii duuba loo dhigay soma qur-aan buu dhigtaa laakiin sanadkana qur-aanku dhiganayay iyo maanta qur-aan dhigana mid maasa u gudbo soma intio kale waya marka waa sii gaxgalaa samaysaa insha allahu tacaala waxdada fahmaysaan marka contus waa kana insha allah waan ka sabirona allah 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 soma haddana allah allah waxba ilaabayna qur-aan kuu sheegay yurub iyo amerika ilmaa noo jooga jesus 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 baa lagaba dhaa suuga laga anoo madarasada qabeyno allah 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 nabi sal sl barna jesus na inaan barno inuu yahay ciisa calayhi salaam oo nabi ilaahay ah haddii suuha looga soo sheego inuu ciisa ilaahay yahay ama wiilka ilahay subxana allah adigu waa inaa u sheegta inuu yahay maya ilaah maa ayaa u sheeg mota adau sheeg warma warka dheereeya maya u sheeg ugu celi xaafada uga sheeg macalinka u sheeg ha adugu iyaga kuwaas uga caynaynin oon dagaal maha faraynin oo aan cunfi tusinaynin maxaa yeelay waa wada nool nahay dintu qasab ma aha qofna ilmahan yarkaana duud masuulin u tago cunfi sameeyo waa la qabsanaya adana loo qabsanaya dembi ha usoo jiidin waana qara dintin cunf ma taqaano cay ma taqaano dintin noo anag waa diin akhlaaq iyo nabad in ku dhisan ha inaa waxba adoo cidna cay cidna ku sheegtay waa kala duwanna ayaguna waxaad si aaminsanyihiin annana muslimin ha ilaahay aaminsannahay ilaahana waa saan u sharaxdid ciisana wiilka ilaahay ma aha ilaahay ilmara ma laha waxna ma dhalin lamana dhalin waa keligiis isaga carada aduu celi cid iskaleed a noo yaryahay u celi u sheeg ha kabacdina waxyaalaha diibliga ilma ma fahmaan garaadkooda ma gaarsiisna waxyaala waaweyn waysan garaadkooda gaarsiin ha u gelin laakiin inta uu fahmi kar ugu celi waa lagu cel sheeg ayuu intaas u sheegaa adna inta horta usheeg ugu celi ugu celi wa fahmaya insha allahu tacaala wixii ilahay hanu yahruna anoo dadaal kana laga rabaa bad baan ku dhex jirnaa mawt marka martaana u akhrinayna haday usoo sheegeen abuurka iska yimid iska qarxay da wuxuu ku yiri kamerada iska qarxday ila wixii qof baa sameeyey wixii wadnahana bajanis wuxuu ku yiri caqligiinaa la yaabo wadnahan qofkii bini-aadamka dhan ka shaqaysanayana waa iska qarxay waa iska yimid kameradaasna kama qarxi karto qof baa sameeyey saalic bay leedahay kameradii wadnaha isha dhitaana saalic qof sameeyey ma laha marka waa mulxidiinta wax lagu yaqaana weya ilah yaqaana marka waxaan ku bilaabaynaa allah iska reeti ilahi wax abuuro subxana wa tacala
haddana xoolaha aan kor u qaadanay, haddana ilaahay baa wax abuuray subxana wa tacala, xoolaha tiibaa sareysaa, haddana waxaan ilaahay baa wax kasbay subxana wa tacala, wax kasana arka. Haddana waxaan bari doonaa iimaanka inuu yahay faith of the muslim, oo muslim iimaanka sidaas yahay. Shalan soo sheegay angeliska, waxaan soo dhaanay book of Allah subxana wa tacala, xoolaha kor baa loo sii qaaday, prophetess of Allah, ilaahay nabiyaasha iyo rasuulsha sallallahu calayhi wasallam. Inta waxaan kusoo kordhay marka oo ku jira waxa la dhaho al-istinjaac, dahaarada galay. Istinjaac carabina waa isticmaalaa, soomaalida waa isticmaalaa, sida loo eray ismida weya. Marka qof inuu barafa bartis noqo, istinjaac loo yaqaano. Iyo kulli dahaarada yihiin, dana istinjaac waxay khaas u tahay qof rasuuliga galo inuu soo nadiifiyo. Okay? The five pillars of Islam. Number arkaan Islam. Iga dhar badan oo diinta arkaan Islam muuyo. Lagu yiqaan five pillars of Islam. Eeb ma ah, ku dirsu hadla. لكن ما دام على هاي بنيو نكاي مسلم ولا ديال قرن يا عرب وتجد وانا مسلم ولا أركيا ولا ما تقع أركان الإسلام ما غني هو عيارين يعني سير هو عيارين بر أركان الإسلام ها ويكون هو صار بيش موجا وحكون أنا أركان الإسلام هي بيلس في العرب بيلا أوكي ده فاهم ده البريرس وكل غبي لابي ده الوسط بجس صلاة ده آخر رصيق هذاي ده المسجد حاله ده ها المصري أو المسجد بتاع مصري أنا مسجد بره ها مسجد بره ها Okay, how to perform wudu? We said that. ما داير إيه وسيس؟ رحبة الله. لا يا ماكو قصة ما نعرف. في عندك ولا لكن في فيديو بكرة يلا وسيس كهذا. يا أخو ورا وضوء يوتيوب أخو ورا وضوء. ويل كرتون هم مسلم وسيس سنة يعني. سنة دقو صعنة يعني. ما لها قارك هذا قدرة إلا بعطن شيء. إلا هذا يسوي عرض يعني. لكن أنا حال ما لو شكرت. ولا صوتك وش شغل ما؟ وش شغل تلاقي هلما يد. أما ما علي الماي وين هو سعيسا هو بيصو صنين لها عمر إن أذان كا رياش يسي بيش هو قريه يا معنيه هو قوس يا لولو يا أرجع أذان كا الله أكبر ما هي أكبر الله أكبر ها لا غير أكبر ما شاء الله أي حتى صار حتى صار كمان صار أكبر حتى صار كمان صار عيو أكبر ما جرى ما الله أكبر مثلا أذان كا رئيس المرة يلو يصور معناها لو تشوف روس يلو هي متكيبه على قدر اخرها هي كيبه اللي بدلها كل يلا هي حي على السلاح حي على فلاح معناها هي اكو هوستال كيبه على قدر اخرها ايمان اكو هوستال امام ما ادري هو عفوا ما ادري اوكي وحن بريا تشهد عضلات كانت تشهد ميغاني ما اعرف ميغاني وهي غير التحيات ويدي طبعا التشهد ما يقول ايه التشهد التحيات هو يعني مالك ماذا هو يا توحيد كل شيء خاصة ما يعصر الرئيسي تشوف تحت مرينا ذكر الدعاء سان صوش ذكر الدعاء لكن فعلا ده خرب على الواقع كيو كثير بلا رمويا سورة القرآن قرآن كل شيء القرآن سورة فلان القرآن قرآن سورة كي يوسف شير وإما قارئ حفظ سيه بقى ده محمد كل شيء دوانا محمد صلى الله عليه وسلم ون محمد صلى الله عليه وسلم تو محمد صلى الله عليه وسلم ثري محمد كل شيء دوانا ديركوا سيد البروفيت قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم وحنا براي حديث حاجه لها نبي جاي يري نبي جاي يري نبي جاي صلى الله عليه وسلم قالوا سمعنا ايش كنت تعرف قال الرسول بروفيت سيد ما بتاع حديث ويدي دوت كان ما بقى حديث دعوه يا غنم ما له انه هو يا بروفيت يا حديث الشيء هذا هو في دعوه دعوه ما بقول حديث هذا ولكن النبي صلى الله عليه وسلم سي القران كما الله خلق الله سبحانه وتعالى كعيب معها لكن waxaan la yaabayaan waxa qaribsanay xoyo abo oo inuu maanta cilmi wadaasan yahay youtube gali karo wax kale wala xadiis duco ah istaar ma taqaddu sheegi laakiin cilmi laga wasina jahna laga wasina oo sama lagu ciyaaray karo sheegi waa loo sheegay ama laakiin uu dadaalo oo falaga rabo okay tell in life bent haram to qatam sheegina hadana waxa sheegina runta iyo wanaagida sheegina hadana hadana waxa sheegi doona إن حتى يدي استلم قرض هاي الله قالين شرع الإسلام ها حرام هاي هاي يو إسلام خلينا حتى إسلام لا عاد حتى يدي وقت من نوع فعبي أوكي ده هم لنا أخلاق يو يو لا تلاقي ربك فوق حضلا يو ده لا تلاقي ربك بناك وبحي يوم شغل وين يو هذا نوعهم بعدين زكاة يو حتى في يعني سبب كمان يو سبب الفاي فا إيش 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 يقول أرض وهذا دولا إن شاء الله تعالى وحبوا هيستدول عاد يو نسب يقطع نو سبب الفاي كمان يو أوكي إذا كيف عن الشغلة وأخذنا في إنه خلنا ده خلاص سوما يو وأخذنا هذانا
حجكي waxa ugu dambeeyna islaami kalam dar la ilaaha illa allah la ilaaha illa allah ilmaana waydiye kulli god ma taqaan awriya ugu jeer ma ku jirnaa 2022 which month aad ku jiraa june muslim miya islaami kalam dar ma soo sawa kristan kalam dar i don't know kulli hooyo ma sheegin aabo ma sheegin macallimanteena waxa arda waxan gaadin waxan gaadin ardas islaamku ima waa in la baro islaami kalam dar bilaa ma wada bar inuu soo ku koro wadan uu koray baa la isticmaalaa uu nahay kirsan kalandar waa run laakiin dadaalkii caawa inuu san maalmihi magacooda aqoon bilihii aqoonin oosaanka ku jiray aqoonin oo hijri waxa garayn bilaha waa shaqada dhammayd waxaa ku mashquulsan iskuulkii baa u diyaarsanay inay ku baran from January to December iyo daala ku leh sanadka uu jiray iyo inta ciidada soo gashay ay leeyihiin ciidaha sanadkeena soo gala bilaha magacooda maalmaha la soomo ajirka laga helo waa adigu ku celcel ku leeyahay ma fahmayaan يا فانسي ما بلاش شيء يا اخوان وعل شد انا وعل لينا وعل هدنا وعل وعل ان شاء الله تعالى بوغا هوس اني دونا ان شاء الله تعالى فان هرم او شيغاي وهان وخا كونان دونا عشرو بعد ما كل اخر عشرة وخا كوفي دونا ادال كوره هي سؤال اي جواب اي ما جواب كران لو سؤال او تفهم سن 10 فهم مش فاهمين ومو اسكو قرحون وصوره كو جيران خا دعي الماء لو تلقى marka bixir roo daal ku raayay xayawaan waxyaa soo galayo beera beera wax search iyo su'aal sala ku jawaab yani ilmo fana yasa ku bara laakiin ina hana xunta inaa ugu jidoon yihiin ul dar wadat waxaad ma shaqeynaya sala marka ay saddexda marayna saas u socon doona insha Allah taala markasto ima inuu ku doogsanaya ila mooda waxaas qorax waxaas qorxamay iska raamay mooda aan ka wada jeer kaasa ala ama kaasa marka marka aad ka akhrisid wana su'aalaha ku jirtaa ya su'aalaha ku jirtaa sa u fahantay wi samayn samayn oo ku qaraa qol cadaad oo wabila tawfiq sa horaba u shay khas aniga doona insha Allah ta'ala inuu ku weydiiyo laga yaabo qodo soo dalbo oo saxdina waa laga yaabo oo hore ka aqbalo haduu ku soo dhawlo gareen waayo request ku weydiinaa meel astaamo oo ku soo dhici doona insha Allah ta'ala telefoon korbu ku qoran yahay haddaad heey weydii si kasta ku soo dhici waayo whatsapp ka soo dir buuga soo 3 ku soo dhacay whatsapp ka insha Allah taala ka badina mobile ku ay baa ku shub computer ka ku shub ila screen way u saar mobile ka yarkaan ka fiirsadaan waa qara xawo ma jeedaan baa in ma ay baa soo qataa soo qat TV ugu xil oo horas u qaadaa hadda ma santeen wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh